taliyaha ciidanka asluubta soomaaliyeed jeneraal mahad cabdiraxmaan aadan ayaa kulan la qaatay safiirka dowladda talyaaniga ee soomaaliya kaas oo looga hadlay arrimo quseeya ciidamada labada dowladood ee soomaaliya iyo talyaaniga kulanka ayaa intii uu socday waxaa diiradda lagu saaray sidii dowladaha soomaaliya iyo talyaaniga ay isaga kaashan lahaayeen xoojinta ciidanka asluubta soomaaliyeed iyo talyaaniga iyo xiriirkooda taliyaha ciidanka asluubta soomaaliyeed jeneraal mahad cabdiraxmaan aadan ayaa warbaahinta ugu waramay waxyaabihii ay ka wada hadleen safiirka talyaanigu u fadhiya soomaaliya shirkan wuxuu ahaa annaga ayaa waxaan weydiisanay dhanka xabsiyada iyo ciidanka asluubta baahidooda inay wax nagala qabtaan baahidi baan usoo jeedsanay wayna qaabileen mudday noo qabteen waa una mid muddadii ammaanta ahayd si fiicanna waa uga wada hadalnay shir kalena waa noo dhiman yihiin isugu soo noqon doonno waxayna noo ballan qaadeen wixii awooda inay nala qabanayaan waana baahida xabsiyada baahida ciidamada laftooda oo ciidanka asluubta arrimaha noocaasa shirku ku saabsanaa waana is-afgaranay waana isku soo noqon doonaa waana u mahadnaqaynaa waxayna noo ballan qaadeen inay wax nala qabanayaan Muna Cabdiraxmaan Xuseen warbaahinta City magaalada Muqdisho waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya